iyagu waxa weeyaan xabada karidaya ninka ka xunow dilaac baan leeyahay hadda hartigaa israacay ee qalbiga iyo gacanta iyo fikirkaba ka midaysan kan ka xunow hadda qarax kurtumana ka xunay daarood waxaan leeyahay hadda dilaacayn inaas garanayay hadda dilaacayn inaa commentiga fur maxaa commentiga u xiranaysaa waa ninka maanta tabaalqodiisa iyo waxa weeye tulmadiisa baanta taxabada ugula dhibanaya weeye nin jeclaysana harti uma baahna hartigu waa wada dhibanayaa tulmadu waxa weeyaan caynkeeduna uu yahay inba garanaysaa meesha magaca lagu dagaalamaya waa loogyah in halkaa bannaanka aad ka joogtid daarood ka maqno iyo inaad joojisid nin jeclaysiga hartiga dhexdiisa waxa weeyaan nin baa la qabtay rag baa la qabtay baa laga hadlaya dagaalka marka halkaa qofku imaanayo wuxuu ku talagalaa inuu dhimanayo dagaalka sharcigiisa ah inuu dhimanayo inuu wax dilayo inuu maxaabiis qabsanayo isna la qabanayo dagaalku intaas ku kubaya dagaal aan maxaabiis la kala qabannaa waxa weeye dagaal ma aha laba nin bay naga qabteen 32 nin baanu haynaa 12 ka mid ah majaarteen baa qabsaday soomaalan garan waxa weeyaan ilmaa de real anigu waxaan leeyahay reerka ogaadeen hadda tan waxa weeye soo dhooqaystay ogaadeen weligii intiya taariikhda sheega kara ogaadeen oo reer daarooda soo hiliyay waa noob anigu waa buruf hooyacay waxaan meel waxa weeyaan iga celin mayso weligeed iyo allaheed ma aysan dhicin reer daarooda iyagoo soo hiliyay laakiin se idinka waa la idin gurmanayay oona leef baana u gurmanaynay oo artigu u gurmanayay oo waxa weye garkoon ba u gurmanayay shalaynay dhabarkaagoo duleedka ah gacan gaartana adigu aad ugu dhowdahay etoobiyana aad wada joogtiin waxa weeyaan meesha la yidhaha jigjiga 15 mayl 7 mayl bay u jirtaa 7 mayl halkii lagu cunayay gariga oo oromada ku cunaysay maxaad gacanta u qaadi weyday rasaas maxaad u siin weyday maxaad wax ugu qaban weyday miyaad qaadi kartaa idan baad sugaysaa idan abiyi nin abiyi idinkii sugaya taa horeya adoo aadiibi cab amarkiisa sugaya xiniyaad igu hilisa miyaa leeda qaarkan ma jeertan xiniyuu leeyah oo kaa warsagan xiniyuu leeyah oo kaa mareecan xiniyuu leeyah madaaradda la siman tahay anayo tiradaana kugu bixinaa anayo 18 bin kaaga dhigannaa markaan kuwa u laandheereyn iyo qurunka dir iyo qurunkaas meelaha taagtaagane urur soomaaliyaasha baanu dhaa 18 milyan waa 18 milyan aarayaabaa tiiniyo annaga runta kuu sheegayna argayo waa wada ul oo ulu qaada male 18 milyan xaaba abatiin haye nin ma jeerteena la gogosan kartaa halkaasa 7 markab intuu soo dhigtay ayuu kaa dhoofsalaanayo haye forsal ba kugu qortaa miisaan ba ku saaraa haye kana intaasoo kiilo weeye intaasuu gooyaa qof walba weydkiisa ba inta hadda waxa weeyaan laga ibsaday halkaa kii u dambeeyey halkaasu aawriya qalbadan si toosa ku taabanayaa haye nin baana qalle oo halka dalkiisa jooga ka dobiy waxaad ka hadashay qosho dagaaraya halkan iyo waxaad ka hadashay iyo meesha yar baad ka hadashay ayar waxa weeyaan iyaga ayaa ka taliya iyaga ayaa magaalada iskale waxa weeyaan ubadanu waa wada ogtahay ilaahayna waa ogyah haye adugu xaggaad leedahay maxaad leedahay maxaad la joogtaa xaggee ku nooshaa maxaad itari kartaa aniga wuxuu yiri tiisa u daryeele baa tu kala qaadi baa tu kala qaada waxa weeyaan aniga waxaad itari karto oo qof daarooda maanta aad tari karto haba yaraatee ogaadeen ma jirto reer daarooda u gurman karto ma jiro maanta daarad waxaa kaala joogay geri koombe 7 goor baa qurunkaas hoostaada ku cuneen haye
ما عن قوم عنهم يعني خاص ويا بكلطة هرمك عدارة هذا الغوغو إلى ريا هذا وحوي الغوغو دورة هذا وحوي وين قرنا إسا كلان ديريا هرتيك أسو تاريخ سات كلان ديريا إسا أدر قا علي هل كاسد حبوش حبوش كران لغرو عن شري إتوبيا نهيل بقيدين سلاك فديا تانيو نغرو تكوشي يغيني هرتيكونا ما أنت أما باهنا ننك عليسي هرتقو ما أنتهتو وحقوب بعيني حبب داروت كلا لرجدو هدان نكويني ورين ما غير هرتش على أسيا هرتقو العصاب كفو قاله حبان صادي قيا وحبان صادي قيا وحن صادي قيا إيشو وانتان استشرنو بان مسنا كم ده سنة هاي قد يض ديجان كا قد يض هرتي أنا كم ده سنة قال بدك كتبيني يعني كان نحول النفط وين هدان ليه حبان صادي أنا هدان وح صادي تو وحن صادي قيا ووجا يلا قدانيو oo forsel ay ku qorantay halka u jeeka ka qorantaanayo mujaatan soo dhigay oo socbaan oo mujaatan gadanayo baan soo dhigayaa walaaya waxaan soo dhigayaa ki halkaan aha ee wax weeyaan in wax weeyaan ugu dambeeyay qoraha la siisanay haye ayaan soo dhigayaa neyo ki u gadanayay farmaajo oo u geynay hadda dhawaan soo dhigayaa waxa magacaysaad sheegi maayay haye meed maxaa u dambeeyay waa ka la siisay هاي قلب تبيه ماي ماي كي هذا ودم بيجي ماي هاي ورد باق قرنتي أو وحويان عن وحبا استار كرين وحنا اتار كرين باتا هاي قف إلى هاي كذي جاي هل كائن كوأبنا له أو جوري سجلس بيا قفنا عن قصي كرين باتا أبي أحمد بلوي الدين عو هذا نقول ويدستو أبي أحمد وين يسوسعه ورب قف باتا مرك وياي ما حد قف نمرة كوكو قصنا سام معيتا haye hal maanta togaari hadu soo gudbo oo ka soo gudbo xuduudda Itoobiya tan macda qurmaha ka dhaxaysa looga yeeraya abi ahmed riya ana runtu ma soo sheegno niyo runtu ma soo sheegno warqad laga qoraya lis baa laga qoraya haye ki u dambeeyo ka ki wax weeye gari koobbe oromada iyo wax weeye iyo daban gaalayaasha iyo wax weeyaan iyo jaarsu ay ku soo duuleen way 18 milyan baatiin waa deegaanku kan bidiya حلو قول مويد مو هذا الشيء مو هذا الشيء كليه تعرف كليس كداي وردتك ودك نبكى الوهاي على كداي تعبتني ما نو هاي جوستي دري أو هو يهرتيا أو هالك كده بينيا أو ما قعد هذا ما أنت تعبنا هالك هاي رادو أنت كرت مو تجا ما هم نقول نسين هرتوا دو هالك هاي يستعو يرا كرت ما لهم أنا روح مو لاقنو لو خلا قيبيا ما خلا قيبيا بهالشوا دارو كلو كلا دقو هدي ليرا كرت ما وريان نقول نسا هاي kurtun yaro halka fadhiya aan jeeray tubeen qalaan halka la fadhiya muqdisa daban gaala geed saaran wariya laakiin saaran war baalaqadeedan saarna hartuguna nin jacaylaysi uma baahna dul baanta la jacaylaysan karin ma jirtaan baa lacaaya taa macnaheedu waxa weeyaan xoolodka uu soo tuurayo iidoorku ayaad sidiin oo ilaalinaysiin anu faansana aan qoraya meel ma jirtaan lagu caayo meel warsingale lagu caayo oo dul baantana lagu amaanayo laba nin wada dhibanaysa kaas waa xoolod ololaya oo iidoorku soo dhiibay وحولد أولي على قصيده وحولد أولي دارات كقطمرة إسدان أنا قلنا هل كيسان خو قبرنا شنبل كله صوت طريو هل كيسان وطرينا خو قبرنا أنا أيه هل كهل لك هل كهل مدقل صدق نيو أنا قل ما شو أفعل لبا أنا دقيقة سان قادنا يا دقيقة بان ما يقول صدق دقيقة لنا صدق دقيقة على نيكا مانتا لا سعانا لا اسكو هايستو بقول سنة كهر بو اذير كي وحيو لها قمبانا هاي انيقيا ناقا نو نن نقل بانتي أننا سجوا بني ملأ وقف تميين والد عايك مجرين ميت عايك مجرين نكاس البانتي ست أوس وقادم بو وقحب تي هل كان نكان كان البانتي وكوري جي ومشى عيارة جلع سنة سكيد جي هل كاسي بهاش مرة يسا
annagu sida uu hadda ninkaas sheegay ee laandheerahaas jini boqor iyo ninkaa kale ogaadeen annagu haddaba jeer dhulbahanta lama hadlayno waxaan ka hadlaynaa waxay tahay lugooyada daarad ku dhex jirto iyo baridan bashahaddaa difaaca karta difaac meeshani dagaal baa kasoo labaatan cisho gabdho iyo wiilal yaro dhulbahantaa dagaalamayay guulo taariikhiya gaarin barida markay soo gashana xaaladdu way adkaatay shaashada adina orta aad bay salaamayaa in ma hor shashada gagaraaca tani adkaatay oo tagtay oo fogaatay oo cirka isku shareertay tani meesha barida meesha yartaayo kuusanba hadda laga wadaa hadafka saiful darwish waa landheer landheer dhalay landheeryaal wey waxaa laga hadlayo muhiimadda waxaa weeye waa barida kuusan baa la rabaa muhiimadda waxaa weeye qof kasta oo daarood ah oo dagaalkan soo gal